السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناك صندوق ضياء الملك سودوني أنا جلس عطان وما لنا سبتي أبي شماجنا هو لحية لواتن سنة دلبا تكون يلاوي لواتنك وضو بدأت برامج كأنكم مغلي دونتان نوحا كامدة دولة يوكرين أو شيكتي إن صدح بقول وقف في كل انتين دقالة كسعودة مغاردة مريبل إي كونفورتا دل كاسي يوكرين ودنك مريكنك أو قاضي تلابوك عريسين يسروشك إي حالة أو موقتا ميت فراها كاسي بحيسة كوريا دا وقوينا وحايو هنجبيسا ودنك مريكنك كدي مركي اي تجابيين غنطال غاري كريا دمال كستا او دل كاسي مريكنك كاميدا غلاها امانكا اي قرامدا مدوبي او كهالي ويرردي كدعي غرونك دياردها مغالدا مقدشو اي وليبا ويرركي كاليه اي بلدوين قضبادا سي قضبك اللوفا فاحسان اي ادبرامجكا كو مقلي دونتا صاحبيا سودا وادا anku bilowna wararka dalka Ukraine waxa dagaalka socda magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv waxa kale oo dagaal goos goos ah wali ka socda magaalada Mariupol ee koonfurta dalkaasi Ukraine ku taala inkasta oo halkaasii ay inteeda badan la wareegeen ciidamada dalka Ruushka balse waxa ay sheegtay dawladda dalkaasi Ukraine in dad fara badan oo shacab ah ay ku dhinteen dagaaladaasi magaalada Mariupol ee koonfurta dalkaasi Ukraine ku taala ayaa muddo dheer u go'doonsanayd ciidamada Ruushka oo ku sugnaa duleedkeeda balse ruqaansi ay u sameeyeen gudaha magaaladaasi toddobaadkan gudhiisa ayaa ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay toos isugu wajahayeen waxana la soo tabinayay in ciidamada Ruushka ay u suurtagashay inay qabsadaan meelo fara badan oo ka mid ah magaaladaasi weyn ee ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine isla markaana kula leysa badda madow ee dalkaasi Ukraine waxay dawladda Ukraine sheegtay in dad fara badan oo shacab ah ay xasuuqeen ciidamada Ruushka ee halkaasi soo galay inkasta oo eedeymahaasi ay guud ahaanba ku gacansayday dawladda dalkaasi Ruushka oo sheegtay in guud ahaanba dadkii jilicsanaa ay ku dhaqnaa magaaladaasi ay mar hore isaga carreen isla markaana haatan cid walba oo magaaladaasi joogta ay tahay cid qori wadata oo kala hortimid ciidamada Ruushka dagaal iyo waliba dhibaato xoogan waxana ay sheegtay dawladda Ruushku in dhowr jeer oo hore magaaladaasi ay fursado u siisay dadka shacabka ah ee ku dhaqan inay isaga baxaan waxana ugu dambeysay ka hor intaanay wararka gudaha magaaladaasi ka ridin oo ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka shacabka ah iyo guud ahaanba cid walba oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Ukraine oo isu soo dhiibta isla markaana si nabadgelyo ah uga soo baxda magaaladaasi inay ciidamada Ruushku soo dhaweynayaan balse dawladda Ukraine ayaa guud ahaanba ku gacansayday dalabka ka soo baxay dhankaasi Ruushka waxana ay sheegeen in cid walba oo halkaasi joogta shacab iyo dawladduba ay iska difaaci doonaan duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine ciidamada dalka Ruushka ayaa duqeymo kala duwan ka geystay magaalada Mariupol ka hor intaanay gudaha u gelin waxaana ka mid ah meelaha ay aadka u duqeyeen tiyaatarka magaaladaasi oo ay sheegtay dawladda dalkaasi Ukraine in uu hooy u ahaa dad fara badan oo shacab ah oo halkaasi kaga dhuumanayay duqeymaha magaalada ku soo dhacay balse meeshii hooyga u ahayd ay duqeyeen ciidamada dalka Ruushku inkasta oo eedeymahaasi ay diiday dawladda Ruushka isla markaana ay sheegtay in xaruntaasi tiyaatarku ay hooy u ahayd dad calooshoodu shaqaystayaal ah iyo weliba dad kale oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Ukraine isla markaana gantaalo ku soo ridayay ciidamada Ruushka ee ku sugnaa duleedka magaaladaasi waxana ay sheegeen inay dhibaato xoogan uga imanaysay halkaas uu ku yaalla tiyaatarka taasina ay sababtay in duqeymahaasi laga geysto halkaas dhinaca kale weerarada ka dhacay magaalada caasimadda waa dalkaasi Ukraine ee Kyiv ayaa sii xoogaysanaya kadib markii ciidamada Ruushku sheegeen in laba jibaar ayaa weeraradooda ku aadan qabsashada magaaladaasi weyn ee caasimadda waa dalkaasi Ukraine waxana shalay ciidamada Ruushku sameeyeen ruqaansi xoogan oo ku aadan magaaladaasi kadib markii ay weerar ku soo qaadeen ciidamada dalka Ukraine balse markii dambe sida ay weerar ku sheegayaan ay ciidamada Ruushku guulo muhiim ah ka gaareen dagaalkaasi waxana duqeymo xoogan laga maqlayaa gudaha magaalada kadib dagaalkaasi ka dhacay duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv ciidamada Ruushka ayaa la filayaa in dagaalo waaweyn ay ku qaadaan jihooyin fara badan oo ka mid ah caasimadda dalkaasi si ay ugu fududaato in magaaladaasi guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan dhinaca kale dawladda dalka Mareykanka ayaa weli xayiraado iyo weliba cunaqabateyno ka cadhaysiin karaya
xukuumadda Moosko la daba taagan. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa shir madaxeedka Brussels ee Belgium ka dib cadaadiska ku kordhiyay Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine awgiis. Dalalkan ayaa xukuumadda Moosko uga digay in cadaadisku sii kordhi doono haddii uu dagaalku ka sii daba dheeraado halkaasi. Washington ayaa daha ka qaaday cunaqabateyntan cusub oo ay ku soo rogtay sharci dejiyayaasha Ruushka iyo weliba qandaraaslayaasha wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka, waxayna tilmaantay in loo baahan yahay in dalalka G7 ay xubinnimada kala noqdaan dalkaasi Ruushka isla markaana la xayiro kaydkiisa dahabka. Taasi oo noqon karaysa mid si aad ah u taabata dowladda Ruushka oo xilliganba dhaqaalaheedu uu sabaynayo, balse haddii kaydkaasi dahabka la taabto ay lacagta dalkaasi dhulka geli karayso. Aqalka cad ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyntan cusub. Mareykanku uu ku soo rogayo 382 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ruushka, Duma State, iyo weliba 84 shirkadood oo difaaca Ruushka ah. Tallaabooyinkan oo ay ku jiraan xayiraadaha hantida u taala dalkaasi Mareykanka ayaa waxay la jaanqaadayaan kuwii ay horay u qaadeen Midowga Yurub, Ingiriiska, iyo Kanada. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi oo laf dhuun gashay ku noqotay dalkaasi Mareykanka ayaa tijaabisay gantaalka qaaradaha isaga gudba ee ICBM-ka loo yaqaano. Waxay calaamad u tahay markii ugu horreysay ee waddanku uu tijaabiyo gantaalka ICBM ee Kuuriyada Waqooyi laga mamnuucay tan iyo 2017-kii. Gantaaladan ICBM-ka waa gantaalada ridada dheer oo awood u leh inay gaadhaan dalkaasi Mareykanka, isla markaana waa gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey looga mamnuucay in ay tijaabiyaan gantaalaha noocaasa, waxaana horey cunaqabateyna adag oo lagu joojinayo arrimahaasi loogu soo rogay dalkaasi, balse waxa ay xilligan u muuqataa inay ka fara baxsadeen dalkaasi Mareykanka oo culayska ku sii kordhiyay dhibaatada ka taagan dalkaasi Ukraine awgiis. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiye Kim Jong-un uu si toos ah u hagayay tijaabada gantaalkan. Tallaabadan ayaa waxay sii murjinaysaa joojinta dagaalka nukliyeerka ee dunidu xilligan ay la ciriciriso. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo hadlay ayaa sheegay inay doonayaan inay awooddooda tusaan dalalka reer galbeedka oo ugu weyn yahay dalkaasi Mareykanka kadib tijaabadaasi ay ku sameeyeen gantaalkaasi qaaradaha isaga gudba. Haatan aan eegno golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka hadlay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Baladweyne oo dad fara badani ay ku dhinteen. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa si kulul u cambaareeyay kooxihii ka dambeeyay qaraxyadii Baladweyne iyo weliba weerarkii lala beegsaday garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ku booriyay dhammaan dowlad goboleedyadu inay si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo weliba go'aanada golaha ammaanka ee khuseeya inay si firfircoon ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan hay'adaha kala duwan ee khuseeyso arrintan waxaa laga codsanayaa, ayaa la yidhi, in ay si feejigan ula shaqeeyaan dowladda. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ku celceliyay in argagixisadu nooc kasta iyo muuqaal kasta oo ay leedahay ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Waxay xaqiijiyeen in dhammaan falalka argagixisanimada ah ay yihiin dembiyo waaweyn oo ka dhan ah bini'aadamnimada, islamarkaana aan loo qiilday karin. Akhirta sharafta leh oo nagala socota, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.